poverty, where you had people of color would get a priority. And one of the fund, one of the areas that got priority was this pool. So it's a wonderful day. You know, there's a quote that says, success comes about when preparation, when opportunity meets preparation. And today, the opportunity has met preparation, and we are going to open this, this aquatic center. But I would add one more thing to the school board, because we have the director of the school board here, and we have some of the board directors. We want every single child in the city of Minneapolis to learn how to swim. And it should be part of the curriculum of the school board. So I think that's what we need, because we live in the city of water. We live in Minneapolis. And it's unfortunate that our Native American children, that our Latino children, and our black children are unable to swim in the city of lakes, in the city of. So it's a wonderful day. It warms my heart to see the work that we all be working on realized. So thank you, everyone. And it's a great victory for the Phillips neighborhood. Thank you, everyone. Have a wonderful day. I forgot to mention Danny Bennett. Danny did a wonderful job. Thank you very much, Danny. You know, when he came on, he changed the whole thing. So thank you very much, Danny. Thank you. It's my great pleasure and honor to thank, as the chair of the Fendura Village neighborhood, to thank all the volunteers and partners who joined together to make today possible. Thank you all. The Phillips Community Aquatic Center will add the opportunity to our citizens to enjoy swimming. I'm very excited about it as the rest of our community. We always thought this was very important, very essential to our neighborhood. By next summer, families will gather here to swim and provide opportunity and teach our kids how to swim while spending quality time in this facility. I would like to recognize some of the board members who are here with me today from Fendura Village, Cecil Smith and Thor Adam. Thanks to everybody who contributed. مدن عبد ورسمه او لا هادلي سومالي تي في اوف مينيسوتا ايا شيغاي ان مشروعا اي كشقينين مدو 3 سنه وحانا اسكا كاشداي سيده او شيغاي مينيابوليس سيتي باك بورد كا اي مينيابوليس بابليك سكول اي هيئدها مينيابوليس سويمين وحانا لوغو تلاغلي او لو ديساي خارونتان دباشا ان لوغو برو دالينيرادا اي ددكا واوين او ان دغخدغي سويمين بول كا حافده فيليبس نيبرهود او هاد قرشو ان كسو شقينيناي 3 سنه او اي نوغلا شقينايين بارك بوركا سكول بوركا مغالدا مينيابوليس ايو هيئده لا دهو مينيابوليس سويمز وحانا لوغو تلاغلي ان لغا ديسو ميل لوغو دباشو او دالينيرادا عيالكا يريير اي ددكا واوين با لوغو توبارو oo insha Allah hadu ilaahay idmo dadka waaweyn lagu toobari doono gaar ahaan dumarka muslimiinta ah oo la si doono maalmo iyo saacado oo ayaku u kooban oo diintooda iyo dhaqankooda ayako maaratay waajibaadkooda gudanaayo la bari doono sida loo dabaasho waana howlihii oo noo hirgalay 4 sano ah xilkan aan haynay marka waa maalin weyn oo farxad noogu ah inta kadib waxa dareenkooda aan weydiinay dadweynaha goobta isugu yimid waxayna yiraahdeen anigu ah Ahmed Yusuf Ali oo kamid ah member of board directors of Ventura Village ama ka Soomaali ku jiraado waxaan ahay xubin kamid ah xubnaha oo agaasimayaasha ka ah xaafadan waxaan u tahniyeynayaa oo aan inaanu maanta furay dhagax dhigii la meeshan swimming pool ka ama meelaha lagu dabaasho rag iyo dumar ba oo sanadka oo dhan ba oo qaadanaysa sanad iyo laba sano ku dhawaad inaan qaadato mashruucaasu mashruuca isaga waxaanu baaskareynay 6 bilood ka hor waxaan aanu ka helay maalgelinta mashruuca waxaanu ka helay dawladda hoose ee la yiraahdo Minneapolis City Council baanu ka helay 180 anagu hadaanu xaafadda nahay ma soo saaro lacag ashuurana ma qaadano waxaanu ku shaqeynaa funding ay na siiyaan hay'adaha maxalliga ah 180 waxaanu ka helaa Minneapolis City Council mashruucan aan ka soo qayb galnay aad iyo aad maaratay mashruuca deegaanka u baahan oo waarka u baahan weeye waa horumar aan maaratay insha Allah
وعبد ورسمة إيو كسو شقيان قولاد ستيقة سيكي سوار مركا وارين هرومر وآد لوغو فرحو مركا دي وحان أشيغينا دادك الديغان كا وسيكي سوار ديغن إنه مارت إن شاء الله سنة كبعدي إنه مارت هلي دونان ميلي مارت كونستان مركا أرين تاسي وارين هرومر حرونتن ayaa la filayaa inay ka faa'iideysan doonaan dadweynaha degan xaafada Philippines ee magaalada Minneapolis oo ay qayb ka yihiin dadka Soomaaliyeed ee degan xaafadaas. Awnur Shire, Somali TV, dalka Mareykanka.